السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشي نسمو بيوتيفول شانل او دردهي سسور دوادا مالك استوى اتشوكتين مانتا وحان نوودا فايدة ان دونا يانوغا فايدة يو فسالينكا ايان لين دانا انتا سرطا كجرطا مسانا فايدة دا او وجيغا اينا كسو كردي كرا فسالينكا ايان لين دانا انتا قرانتي فسالينكا وحانو استعمالنا sida markaan jacjac ka dareenna gacmahayno kale sana alaabta aan soo dhaqno sana caruurta iskuulada ee subaxii salaada ee madrasa sana iskuulku aadeen ayaan fasaliinka u marinaa korka laakiin waxa jirta faa'iido ka gidisan oo u leeyahay anika wajigaayna hadaan isticmaalana oo nagu soo kordhinaya faa'iido innaban caadi ahay masana kaala iska araga fasaliinkan horta marka hore waxaa loo isticmaalaa dhowr siyaabood midda koobaad waxaa loo isticmaalaa faa'iidada wajiga talabaad waxaa loo isticmaalaa faa'iidada gacmaha ta saddexaad waxaa loo isticmaalaa faa'iidada lugaha oo kusoo kordhiya laakiin maanta waxaan ka hadlayaa ma ahin midda gacmaha ama sana lugaha laakiin waa midda wajiga iyo faa'iidada uu leeyahay halkan sidoo kale waxaan hayaa waa liin dhanaan liinta cuntada lagu darsan liin dhanaan cid kasta ayaa taqaan cuntada liin dhanaan ma la cuno sidaan malaynayo dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay liin la'aan cuntada cunaan oo kaba qadaayo laakiin waxay leedahay faa'iido khaasa iyadana markaanu isticmaalno jirkayna liinta waxaanu isticmaalnaa gacmahoo kale markaan wax ku dareyno sida gacmaha ay rimuuf uga sameysa madowga ku jira masana blaaga ay nooga saarto laakiin taas faa'iido ka gidisan ayay leedahay markaan isku darno ayada iyo fasalinka hadda waxaan jarayaa liin hal xabo liin ayaan jaranayaa waad aragtiin liin dhanaantu waxay ka saaraysaa wajigaaga wax kasta oo madow oo haba yaraatee ku jiro wejigaaga hadduu wejigaaga uu lahay baro masana madow way ka saaraysaa laakiin fasaliinku taas wuu ka bedelan yahay wejigaaga wuxuu ku sameynayaa feero wuxuuna ka dhigayaa weji aad u qurux badan ma badinaana way ugu filan tahay sheex ayaa igu filan maadaama aan doonayo inaan u isticmaalo wejiga kaliya waxaan rabaa inaan ku darsado fasaliinkan sidaan isugu qaso masana aan ugu isticmaalo wejiga runahantii ma aaminsani inay waxyaabahan wejigayna ka dhigayaan weji aad u qurux badan softi ah laakiin waa hubaal oo wejigaaga wuxuu noqonayaa weji kaala iska araga haddaad wiigi uu isticmaasho saddex mar masana afar mar way kugu filan tahay ka badan maba u baahnid wejigaaga wuxuu noqonayaa weji baybi camala masana maasha allah haddaan inkay wejigaaga laga dareemayo da iyo waxyaabaha lamida sa oo dhaaftay soddonkii aad dhaaftay wejigaaga waxaa jira dad 25 jira masana kabasa yar wejigoodana ana da'dii loogu talagalin la gaarin laakiin da noqonaya waxyaabahaasoo idilboo kaa caawinaya haddaadu isticmaasho masana aad joogtayso isticmaalkiisa waayo fasaliinka waxaa la ogaaday inuu yahay waxyaabaha ugu macquulsan inuu aad igu qasmo baan doonayaa laakiin qaandada hadda waan ka bixinayaa maadaama inuu isdhex gala doonaya isaga iyo liimadii aanu rabo inay isdhex galo wuxuu kaloo wejigaaga siinayaa dhalaal aada u qurux badan wuxuuna ka dhigayaa sida baybigoo kale waa haddaad joogtayso haddaad joogtay wayso isku day inaad wiigiibaad isticmaasho 3 days misena saddex maalin oo kaliya inaad isticmaasho ina wiig aad buu u leeyahay waxtar laakiin anika kama faa'iideysana waxtarka uu leeyahay wejigaaga markaad marinayso waad ku masaajaynaysaa masaaj baad uga dhigaysaa wejigaaga
ku masaajayso wuxuu noqonayaa kaalayska arag. Ku masaajay wajigaaga. Markaad ku masaajaysana waxaad ku sugtaa muddo 30 daqiiqo masana 20 daqiiqo inta u dhaxaysa ku sug ka bacdi ka dhaq wajigaaga. Inkee haddaan dhaqitin waxaad ku samayn kartaa oo kale adiga oo ma ka dhaqin inaad istiraasho aad mariso wajigaaga, istiraasho qoyan si deggan aad wajigaaga u mariso, waayo wuu raacayaa kaliinna wuu noqonayaa wajigaaga. Gacmahaaga markaad rabto inay noqdaan softy masana sida gacmahaygoo kale baby camal ay kuu noqdaan haddaad doonayso, oo isticmaal habeenkii. Fasaliinku wuxuu leeyahay faa'iido aan la soo koobin karin, laakiin waxaan jeclahay inaan barnaamij kastoon soo qaadanaya masana qurxin kastoo dumaroon soo qaadanaya, maadaama fasaliinku uu qayb ka mid a qurxinta ayna ka qayb qaadanaya, inaan waxaan jeclahay qayb aan uga soo daro siday uga faa'iidaystaan gabdhaha walaalahayo. Run ahaantii caadi ma ahay fasaliinka, waa kaalayska arag. Waxaan u bagayaa gacmahaaga. Gacmahaaga waxay noqonayaan softy sana baby camal. Waa markaad markasta aad u isticmaasho fasaliinkan iyo linta isku dar, wejigaaga faa'iidadiisa waad ka helaysaa. Waa hubaal, ha moogaan inaad isticmaasho afaarahan. Aniga ayaan ka helay, waan ka faa'iiday, laakiin igala faa'iida. Wax kastoo aniga ka faa'iida waxaan jeclahay inay igala faa'iidaan gabar kasta oo walaasheeya. Waxaan jeclahay inay igala faa'iidaysto gabar kasto, waayo aniga waxaan markastaba ahay qofta idiisoo gudbisa afaaraha kaalayska arag. Mana jecli waxaanan isticmaalin inaan u gudbiyo gabar walaasheeya, masana aan ku idhaaho isticmaal gacnahaaga bay softi ka dhigayaan, baby ka dhigayaan, qurux ka dhigayaan. Sideen ku ogaa karaa anoona isticmaalin? Faste waa aniga inaan isticmaalo, kabacdina aydala soo wadaago oon idigu iraa isticmaala afaarahan. Gabar kasta waxay jeceshaa gacmadiina noqdaan gacmo qurux badan, softi ah, kaalayska araga. Laakiin saad uga dhigi kartaa waa inaad isticmaasho. Sirtu waa fasaliin iyo liin dhanaan. Kaaga ma baxaya qarash badan, jirkaaguna wuxuu ku noqonayaa jir aad u qurux badan. Waa inaad ka taxajirtaa waxyaabaha jirkaaga ka dhigaya jir aad u qurux badan. Fasaliinka inta badan waxaa la ogaaday inay isticmaalaan dadka waxyaabaha naturalka inta badan ka helay, masana u isticmaala jirkooda iyo boodigooda. Laakiin aniga haddaan ahna soomaali, masana gabdhaha soomaaliyeed ma aaminsanin waxyaabahan. Aniga horatiin ma aamini jirin markaan in aan arkayo, laakiin waan baroobay. Marka aan baroobeya waxaan ogaaday faa'iidada ku jirta inaba tahay kaalayska arag. Waxyaaba aan u baahnayn, jirkaynu u baahnayn. Maxaa kuu diidaya inaad u isticmaasho habeenkii markaad jiifanayso alaabtan? Inkee waxaad samayn kartaa markaad jikada ku jirto? Intaad marsato wejiga aad marsato, oo markaad marsato qasil yaroon badnayn baad ka dul marsanaysaa. Jikada baad kula jureysaa, wejigaaga wuxuu ku soo baxayaa sida baby oo kale. Hadduu micnaha jacjac misana kaduud uu lahaay oo laga dareemayay weji da iyo waxaasu soo galayaan wuu feereynayaa. Haddaad ahayd dhalinyaro, qof wejigiisa uu markasta unoo jacjac iyo waxyaaba si kaduud lahayn, qurux buu ka sii qaadaya, wuu sii taagmayaa wejigaagu. Marka waxaan idin leeyahay hamoogaanaha, aniga waan jecelahay in la wadaago gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabar kasta oo walaasheeya, waxyaabaha aan u arkaya inay yihiin lagama maarmaan. Gacmaha sii marso kulaha, wejigana sii marso, yaaba heli karaba. Hamoogaanaha ayaa idin leeyahay, waayo waxaan jecelnahay markastaba aan idars jeclahay inay idiin soo gudbiyo wax kastoon aniga tijaabiyo aan leeyahay uga faa'iiday gabdhaha walaalaha. Faa'iido bay u taraysaa oo wax badan bay ka faa'iidayaan. Laakiin haddaana aniga idig aana soo tijaabin, maadinkii baan idigu tijaabinayaa, middeeda kale maadinkii baan idigu sharaxayaa, mayo idigu ma sharaxayo. Oo waxaanan soo tijaabin, ma jecli inaan idii sharaxo. Laakiin waxaan jeclahay waxa aniga aan soo tijaabiyey, aan ka faa'iiday, inaan idii sheego. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay, xataa channelka ku cusubtiin subscribe saara, gabaleelka sii taabto, videoga like saara.
كومنتي وحلا لوحي دليل وتقبتين قايبتوس كومنتي جاي يقول ريبا